قنينتي هذا شنو دي قنينتي ودي قاركيا تنا waxa weeyaan qaniyadeeda dhaacan hay leedahay weeyaan oo soo deeyso halkan ay u baahan yihiin waxa weeyaan xididada oodmay iyo furasa waxa jira dad jabay oo ku riibogsadeen xididadii oodmeen kuwa way furasa moqtay oo wax weyn ay u tirsan dadka dhikarka madaxanuunka madaxanuunka saa joogtada immigration balida waxa jira kasarka naasa iyo ka jirka labadaba waa ka dow oo moqtay wali in badan lama sugeeyay dhaacantu intu meeshi gaariin weyn moqtay kasar wax weyn moqtay salis si khaldan jirku ka soo baxay moqtay oo jirki kala lamid ahayn kulka lagu qaniisiyo dhaacankii gaaro way dilasa saliski aan jir kala mid ahayn xanuunadan dawooyin kan laasimaala side effect wax leeyahay way leeyahay dhibaatooyin way leeyahay moqtay wax side effect ma leh daawade ma aaminsan tahay in marka laga tago malabka macaan ee shinnidu sameeyso in qaniyada xayawaanka shinnidu ay daawo ka tahay xanuun halis ah oo aan qaar kood aanay lahayn dawo dr maxamuud cilmi xuruun oo ka mid ah dhakhaatiirta somaliland isla markaana degan magaalada gibiile oo aan ku booqanay xaruntiisa caafimaad ayaa sheegay in qaniyada shinnidu ay daawo ka tahay cudurro badan oo halis ah kuwaas oo qaar kood aan dunida caalamka wali loo helin wax dawa sida xanuunada kansarka ku dhaca naasaha iyo xanuuno kale oo ay ka mid yihiin xididada dhiikarka madax xanuunka joogtada ah oo ah kuwa ugu badan bulshadeenna waqtigani taasi oo uu aqoon dheeraada u leeyahay isla markaasina uu dad badan ku daaweeyey sida uu hadalka u dhigay waa kan dr maxamuud cilmi xuruun oo arintaasi faahfaahinaya shinnidan anigu wax aan kaba sheegayey ilaahay baa sheegay oo ilaahay baa yidhi ikhruju min budunha شراب مختلف الوانه في شفاء الناس يا جدي موت كل قا جيلة هي بابا موت هي نوش هي موت هي ضد السلام الله وحلو بانا هنا ضد كوهر هنا موت كل ولي بلاه عليه إن في ذلك أرنتاس آيات لقوم يتفكرون وحي على موين يا آيات أوت هاي ضد فكرة هي موت كل قا فكرة دي بينا كم كل قا دنشني دي بالكا كي قالوا هنا موت كل قا شنو دي بحويين موت هاي sida ilaahay baa u sheegay in waxa weeyaan shinnidu ilaa 8 shay oo malu kamid yahay yaa laga soo saaraa moqti tanna waxa weeyaan qaniyadeeda dhaacan hay leedahay weeyaan oo soo deeyso kulka waxa weeyaan xanuunadan kale wax leeyahay xanuunadan dawooyin kan laasimaala xanuunkiiba yey celinayaan oo daboolayaan side effect wax leeyahay way leeyahay oo dhibaatooyin way leeyahay moqti tani wax side effect ma leh waxay saleedahay dadba allergy aho haddii si yaro dhib yar loogu dhajo oo qofkiina allergy u leeyahay wax la yiraa anaphylactic shock buu galayaa qofkii wuu kolka waxa weeyaan dareenkiisi iyo wixiisii baa lumaya waxa kaloo dhacsa in dareenkiisi kulku luma difaaciisi dhammaado inuu qofkii meesha baa haddii dawayn lala gaari waayo oo ku dhinto ii gaadhsiin kartaa ee iyadu samela ma laha wax side effectsiya iyo dhibaato kale ma leh shinnidu kulka wax weeyaan moogtay dee waa taa anii sheego sanan waxaana weeyaan dhaacankeega kulka anuu in badan moogtay beri baan ingiriiska tagay bay 86-kii ilaa intii kadib kulka waxaan ku lanay niman laajeeriya amerika ka yimid moogtay oo shinnida aada nooga sheekeeyey moogtay berigaasaan bilaabay anuu ururinteeda kulka 88-kii kulka laga soo bilaabo ilaa intaa waan urunayay moqti gebilena shinni malahana ugu horeeyo 2005-tii yaan ka sameeyey moqti dabadeed jaamacaddii burcaan tagay halka nin baan kaga tagay aduu baashi way sii bilowday way sii dhamaasay gebilena ugu horeeyo dadkii wada dabaal lagu dado shinnidi maanta gebilaha dhan walba wataa ah kulka imika waxaan damacsanahay oon boorkeygana u sameeyey moqti in qaniyadii shinnida xanuunada lagu daweeyey moqti xanuunada waxaa ka mid ah moqti imika intaan gebel joogay dad badan ma ku dhadhajinay bogta gabadh waxaa jirtay maray ka timid oo sidi dawooyinka waxbay tari waayeen anu ay u qaadisay kiniinka u qaadanaysay kulka dhowr cisho yaan ku dhajay qur-aanna waan ku akhriyay oo anu sheekhna waan ahay haa oo diintan si fiican u bartay kulka qur-aan iyo waxaan isugu raaciyay iyo shinnida haa gabadhii kulka si fiican buu bogsaday xanuunaday badan yihiin oo waxa weeyaan horta ta ugu sii daranay imika dadka halkan ay u baahan yihiin waxa weeyaan xididada oodmay iyay furasa waxaa jira dad jabay oo ku riibogsadeen xididadii oodmeen ya kuwa way furasa moqtay oo wax weyn ayay u tirsan dadka jabay ee xididadii oodmeen waxaa jiray nin moqtay cismaan baa la yidhaa milatariga weyn moqtay magaaladu joogaa jilbaha iyo halkana moqtay xididahayay moqtay
محمد يوسف اسكلاس ما هي محمد يوسف عبد الله يو تري يقول قاعد دوين بكسو بدو دوين بدل حبوا يتروا وين ام كل ما يقولون يعني ما وشيء باشا كدوي بلي كالي ام باي وحول يقول كان لو عدو دور حبيدو ما كل شيء وحول يمر كان حقا كاس وضي يعني لو سيدو خد يجيبوا لي موت اسمه وجوه يقول قا دي حجزة يا وقسيم هم سن موت دي كرك واكدو شندو قنيدو كل راحوا يلا بدنا وكله واحد كلو جري موت زي دي كرك ماذا حنون كماذا حنون سأل جوك تلا إمكرين شمالي لا تس كان يارتو يجا وصف ما يه أنا يارتي بناها عصف ما كل عصف ما وحقو يوم واحد بين الساعة برر كنا ويرين الساعة حنون كنا ويبين الساعة وتس كاسي هذا يو جورا لم يد سبور كي موت زي دعوة عمية يقدر واحد وين يو ترسا موت زي واحد كلو جري موت زي دحيل الظلم يو موت زي وحنا لا يهم مكتب وحنا لو حيل قرن وين شنو ذا لقوا يبو نروح توا حنا مسين هيمك إن شنو ذا أي دو كا كان رون كرسام مكتب كسر كا بحجرا كسر كان ناسها يك شرك لبذا هو كدو هو مكتب وليه بين بدل المسوية دعان تو إنتو إنتو ماشي قارين وين مكتب كسر هو حوين مكتب سلس سخل ضم شركه كسر بحيم مكتب وان شركه خلاص مدعين كل كا كل كله قنيسية دعانك يقارو ويجلسة سلسكي أنا شير كلام بدهين وشنو موقت دعانك يقني وحويا موقتي مالي هنا وصفين يا وحي زيادة وصار يا أنت فايرس كني يدو ملي شنو قنيسية دوي كتاي دعانك كني فايرس كدو كي موقتي ود دو لو مايو وحتى واحد عليه موقتي إمكا إن واحد يا نمن موقتي مساريا ندخسري ان شيخ يا ميل سبيسي موقتي ولا وحي سو ساران شنيده واحد الى رويال جيلي امبا قداو الملك ابو بقرده ان ملب غارا وي عنتو او واحد الى ملب كاسي تا وا لو دا يرانيا انو شنيده حنونده اي كديبت هي واخا كميدا سكن ديسيس كاس او كلي ددكي نيمي كانت بدن سكن ديسيس كو كبدن waxa uu isticmaalaan dawooyin sida herbal katay oo qaar koodna ay xanuun ka sii qaadan balida taa si uu duminaysa shinnida iskii shinnida iskii wax weyn wala qaniisina meeshii moqti kulka meeshii wii bis bedela saaba tirki yasi waliba meeshan wax ma aanay ku leey moqtay en kansar ko kale waniga dadka badan wax kaga dhacaa naasa iyo jirka labadaas dawooy banaa yihiin moqti kansar ku حشريري ده إيوه وحيله بدنا نقول شركة هوسر وكل عام وقت شنو سوى حكي قبل كرسا كان ناس هي دمر كل جويني يو ناسا هدي واحد كل اللي قدي شو دقيقة ده يكون جلسة وحي سالسكي كل كا ده كاسا كم يدا وقتي كان سر كا شركة يو إسكيم كا يك عام وقتي ناسا أي حنلا ده يمكن تذكر كوبا ده حكم يدا معان كا بلور برا شركة سير شكتي شنو ده حي dowisa xanuunada waxa kamida dhikarkaas oo kale ee xanuunada ay imika bulshada aad kugu soo badanaya bal maxaad soo jeedin lahayd ha horta maayay waxba kama qabana inta badan ee si wax la leeyay moqtay royal jeliga shinu soo saaras iyo wax ka qabanaya bal la leeyay moqtay kulkaas ee muxuu ha dhikarka xeedada balaadinaysa xeedada iyo balaadinaysa oo dhikarkii way yareynaysa kulka wax la leeyay moqtay dadkan shinida ka shaqeeya xanuunada waaweyn oo dhibna kuma dhacaan oo waxa ka mid ah moqtay faalishka iyo kansarka iyo waxyaalahaas oo dhan dadka shinnida ka shaqeeya kuma dhacaan wax weyn moqtay shinnidani iyada dawadeeda in badan lama sugeyo wax weyn moqtay imika masal duq qof xanuunsanayo iraab baa lagu masiyaa dhowr cishaakul baleegaya moqtay iyada si wax weyn moqtay dhacaanka intuu meesha gaarin weyn moqtay dhacaanka intuu meesha gaarin weyn moqtay kulka en ta waa dadku ay maqliyaan kansarka maxaa dumarka la ku yinaa nasa ee jirkana waxa la isiin kansarka iyo breast cancer nasa labadaba wax weyn ka qabanaysa shinnida ha imika shinnida wax weyn dhawaan ma furana oo kon alaabteedu waa diyaar ya gabi magaalada dhexda santarka dadkan ku duwan doonaa dowlad ayda ya dadku waxaanu sheegnaa moqtay qiimuhu ku qaaliyo ku ka dhigmayno imika jilba xanuunka oo kala xijaaqad u dhideeday
وحوين واحد سمينا نا بما ظل إثماريو واسكريا نوح إبراهيم تلفزيون CBA قبل كجبلي كان هو بريمير ولد لعبه ودر صاحب كذا وهو أديه جمال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كمعمولو أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أكو ماركون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.